ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ayaa milishiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ka saaray toddobaadkan deegaanada ay ka joogeen gobolka Galgaduud kuwaas oo ay ku soo gardaroodeen waxaana deegaanadaas ka mid ahaa Bulacle, Xirsifiin, Cadaxaar, Eel Guureeye iyo Gudurwa kuwaas oo koonfur kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug hawlgalkan oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada Djibouti ee Hiil Walaal ayaa milishiyaadka argagixisada Al-Shabaab cagta lagu mariyay fariisimo ay ku lahaayeen deegaanadan iyadoo looga dilay milishiyaad tiradooda ay kor u dhaafisay 18 waxaana hawlgalkan ciidamadu ay sameeyeen argagixisada looga furtay hub iyo saanad ciidan iyadoo lagu gaarsiiyay jab xoog leh oo laga dareemay deegaanada kale ee ay cararka iyo baqdinta ku gaareen taliyaha qaybta 21aad General Cabdiciis Cabdullaahi Qooji oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyay hawlgalkan ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanada bari ee gobolka Galgaduud waxaana taliyuhu uu sheegay in milishiyaadka Al-Shabaab hawlgalkan lagu gaarsiiyay jab xoog leh iyaga oo firxadkoodu uu ku sii jiro deegaanada miyiga si ay u gaaraan dhulka fog ee ay weli ku dhumaalaysanayaan taliyaha ayaa sheegay in ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladdu ay weli ku raad joogaan baxsadka iyo firxadka milishiyaadka Al-Shabaab kuwaasi oo ku sii baqanaya deegaanada miyiga ah iyagoo weli dhibaato ku haya dadka reer guuraaga ah oo in badan cabasho u soo gudbinaya ciidamada qalabka sida waa deegaanka Bulacle waan kormeer shaqo ku nimisaakay waxa halkan kala dhacay shalay dagaalo lagula jiray argagixisada Al-Shabaab oo dalkan iyo dadkaba dhib ku ah deegaamadaanna ka sameeyay dhibo badan dadka reer miyiga ah ayay ku dhibaayeen xoolahoodii ka qaateen guryahoodii ka gubeen dumarkii ay ka kaxaysteen sidaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo wada jira halkan u yimaadeen waxaa ka hawlgalay halkan ciidanka qaybta 21aad ciidanka danab iyo ciidanka nabadgelyada qaranka iyagoo iskaashanaya ayay wax ka dagaal galeen halkan waxay shalay cadawga ku gaartiyeen qasaaro nafeed iyo mid maal intaba waxaa laga furtay hub waxaa soo dhani waxay u yihiin 10 kuwa ka dambeeya ee soo abaabulay u fadhiya gadaal rabo muddo inay ku dhibaan waxaan halkan uga mahadcelinayaa ciidamada qaranka dhammaantood halkan ka hawlgalay oo hoggaaminaya amandulaha qaybta 21aad sidaas oo kale iyo saraakiishii la joogtay ee deegaanka ka shaqeynaysay sida saraakiishii taliyaha guddada 19aad iyo taliyaha guddada 19aad iyo taliyaha nabadgelyada maamul goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidanka danab waxaan rabnaa inaan ka cadeyno halkan shacabka u sheegno waxaan u taaganaa waxay tahay ciidankana u taagan yihiin inay qabtaan shaqada muhiimka u ah deegaanka iyo dadkaba waxaan rabnaa inaan haddii lahaa idmo ka sifeyno waad ogtihiin wiyaga la soo dhaafay dagaal baa ka dhacay Shabeellow waa looga adkaaday wuxuu ka dhacay Qaayib meelaha Soonaheeda waa looga adkaaday waxaan rajaynayaa haddii lahaa idmo inaanu meelihii ay joogeen aan u tagi doono ciidankana waxaan aan ugu mahadcelinayaa si boqolkiiba boqol shaqada ay qabteen halkan waxaa dadka tirada dhimashada waa 18 iyaga oo aan aragnay iyo dhaawac 20 ka badan oo badanna waa laga furtay hawlgalkan oo 10 lama ilaabaan oo ahaa milishiyaadka Al-Shabaab ayaa jab xoog leh u geystay fariisimahoodii iyo goobihii bilii ugu dambeeyay isku abaabulayeen kuwaasi oo dhac iyo baadba ay u geysanayeen dadka shacabka ah ee reer guuraaga ah kadib hawlgalladan waxaa deegaanadan sidoo kale booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ku jira gudoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Galmudug xildhibaan Xasan Xirsi Faafaale oo ciidamada u geeyay hadiyado ugu talagalay in ay saad ka dhigtaan kuwaasi oo ay ku jiraan xoolo nool oo loogu talagalay in ciidanka furimaha ku jira loo qalo taliya ku-xigeenka guutada 15aad Gaashaanle Xirsi Cali Quuri oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa sheegay in ciidamadu howlgalladii ugu dambeeyey ay ku jibiyeen milishiyaadka Al-Shabaab waxaana uu ka mahadceliyey daaqdan uga timid baarlamaanka Galmudug oo uu sheegay in ay qayb ka tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga ay ka helayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka deegaanada Galmudug kuwaasi oo garab iyo gaashaanba waa ciidamada qalabka sida waxaan bogaadin iyo soo dhaweyn aan u sameynhayaa xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi gudoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug
iyo gudoomiyaha kuxigeenka maaliyadda xildhibaan mahad kelic baarlamaanka galmudug waxay nagu soo booqdeen runtii goob aad u adag oo aan ilaa shalay iyo xalay iyo maanta aan howlgal ka wadnay aana ku sugnayn furimaha hore cayayaanka nabadiidka al-shabaab ay dhuumaalaysa ay ku joogaan oo ilaa shalay aan ku jirnay baacsigooda iyo baadigoobkooda aan ku jirnay waxay noo keeneen xildhibaanku iyo xildhibaanadu waxay noo keeneen geel ay ugu talagaleen ciidanka in loo qalo runtii waxay noo tahay dhiirigelin iyo waxay noo tahay horusocod iyo inay noo fududaato qorshihii aan wadanay baacsiga cadowga ah inaan horay ugu dhiirano aad aan uga mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh runtii waxaan dareemahayaa gaar ahaan guddiga amniga baarlamaanka galmudug sida dhiiranaanta leh iyo firfircoonida uu mar walbaahiba ula socdo xaaladda ciidamada ama ay noo garab taagan yihiin xildhibaanadu ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna waxay ka qaadahayaan baraarug iyo dhiirigelin waayo askarigu haddii madaxdiisu gadaal ka taagan tahay oo ay riixayso wuxuu u helayaa fursad inuu cadowga iska riixo inuu dhiiranaan u helo waxaan ka rajeynaynaa baarlamaanka guddiyadiisa qaybihiisa kala duwan xukuumadda galmudug ilaa heer madaxweyne iyo heer federaalba inay soo garab istaagaan ciidanka annagana waxaan insha allahu rajeynaynaa inaan baacsiga sii wadno shalay subax abaara 10-kii barqanimo ayaan goobahan soo gaarnay waxaana nagu kalifay inaan aagaan howlgal aan ka samayno nabadiidkii oo dhuumaalaysii ku jooga dadka deegaankana isku dayaya inay khalqalgelin ay ku sameeyaan ilaa iyo xalay iyo shala iyo saaka gelinkii hore waxaan howlgal wadnay deegaanadan un inaan ku xasilino insha allah waxaan rajeynaynaa inaan mar dhow aan soo bandhigno guulo fiican oo aan ka gaarnay howlgalkan waana mahadsan yihiin xildhibaanadu waana sugaynaa shacabka iyo xildhibaanada intuba inay garab istaag ay sameeyaan oo ay aada usoo garab istaagaan weliba shacabka reer galmudug waxaan aada ugu baaqahayaa khawaarijta al-shabaab waxaa iska dulqaadi jiray shacabkay ahaayeen in shacabku ay dhiiranaan muujiyaan sida ka dhacday shabeello oo kale oo runtii guul la taaban karo ay shacabku ka soo hooyeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna ay garab iyo ay siiyeen gurmad intaba waana mahadsan tihiin xildhibaane mar walba waxaan rajeynaynaa insha allahu tacaala inaad dhiirigelintaas aada nagu soo celcelisaan oo ayna nagala harin waana rajeynaynaa xukuumadda iyo inta kale inayna soo gaaraan sidoo kale xildhibaan xasan xirsi xaashi guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka ayaa u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee howlgallada ka wada furimaha hore oo guddigu booqasho ugu tegey waxa uu sheegay in baarlamaanka galmudug uu diyaar u yahay in ay bixiyaan wax kasta si ciidanka qalabka sida u sii siqaan una gaaraan deegaanada fog ee gobolka galgaduud ay ka joogaan maleeshiyaadka argagixisada ah kuwaasi oo muddo ka badan 10 sano dadka ku dhibaataynayay alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam meeshaan waxaan galabta ugu imaanay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qaybta 12-aad gaar ahaan guutada 15-aad oo dhammaan dulkeeda uu garabka naga taagan yahay runtii waxaan ku faraxsannahay howlgallada aada ka heydiin deegaanada galmudug waxaan ku faraxsannahay dhibaatada cadowgu iyo cadowga dhibaatada ku haya galmudug sida aada u baacsaheydiin waxaan galabta kugu imaanay inaan meeshaan inku dhiirogelino inaan tusno inaana garab taagannahay waxaan inii wadnay oo inkugu talagalna waa dhiirogelin waxaa waaye 3 qodob aan kugu talagalna galabta inaan inku dhiirogelino midda koowaad waxaa waaye meel kastoo aada joogtiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qaybta 12-aad guutada 15-aad oo ay galmudug ka joogaan inaan la garab taagannahay hiil iyo hoo intaba waxaan kaloo inla garab taagannahay oo inku dhiirigelinaynaa inaan xabadda inla gelayno garabkiinana aan taagannahay dhaawac iyo dhimashaba aan la qaybsayno waxaan kaloo rabnaa inaan la wadaagno mushaarkanaga allah ka dhigay inaan rasaasta inkuu gadayno haddii ilaahidmo wax walbo aada diyaar aan kula nahay waxaan ka rabnaa haddii ilaahidmo sida aada hawsha fiican aada u wadiin inaad usii dardar gelidiin inaad hawsha u wadiin ka gaar ahaan guddiga aamin ahaan anoo ku hadlaya afka guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug waxaan rabnaa annaga diriiskii aan hojara aan garab taagnaali haddii ilaahidmo meel kastoo aada tagtiina diyaara inii nahay waana ina garab taagana waxaan ka rabnaa haddii ilaahidmo inaanan ogaatiin in lana fiirsahayo galmudug oo dhan isha in ku soo haydo soomaaliya dhan isha in ku soo haydo
anagoo aan garab taagan hadii lahayn talii soo dhawaaw waxaan rabaa hadii lahayd mo adiga ciidankaada iyo ciidanka dhamaan gudiga amniga baarlamaanku meel kasto aad joogtay waan garab taagan yihiin baarlamaanka dhan waan garab taagan yahay kulayto xukuumadu ayda meesheeda la joogta hawlgallada ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay maleeshiyaadka u noqdeen 10 lama ilaabaan iyadoo wali farxadka maleeshiyaadka laga soo sheegayo inay ku sii jiraan dhulka miyiga ah iyagoo aan gabaad ka helaynin deegaanada ay joogaan oo dadka ku nooli ciidamada dawladda ay si weyn ugu garab siinayaan in al-shabaab laga ciribtiro dhulkaasi